ميتي حيدك يا هاي عديوا ناعيدا ميتي عرضا كاليغا ديغو عردي عاد عيدا waxay ku taala bartamaha gobolka Sanaag dhinaca galbeed waxa kaga toosan magaalada Ergaba oo u jirta 120 km dhinaca koonfureedna waxa kaga aadan magaalada Dhahar oo u jirta 120 km dhinaca waqooyiga magaalada Laasqoray iyo waliba Buuraleyda Calmad oo u jirta 110 km dhinaca bariga magaalada Eldofar oo u jirta 90 km taariikhahan waxa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1972 yaqadeed kaga dal markii laga soo guuray Xudeera oo iyadu ahayd xilligaas meeshii ay degnaayeen bulshadaasi isla xilligaas sababta lagu soo guurayna Xudeera ay ahayd iyadoo laba sanadood oo isku xiga xilliyadii sanadihii 1972 ay ka dhaceen duufaano baabi'iyay dad iyo dunyaba bilow rafle guuleed oo ahaa barasaabkii gobolka Waqooyi Bari isla markaasna wata ciidamo daraawisha oo ka socda dawladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa xog ku soo raray bulshadaasi isla xilligaasna keenay magaalada Badhan oo aasaaskeedu ahaa 1972 ayaa sanado yar kadib kala wareegtay deegaannimadii Laasqoray oo xilligaas ahayd degmo isla xilligaas magaalada waxaa ka bilowday dhismayaal degdeg ah oo isugu jira xarumihii dawladda iyo kuwii bulshada sidii gurigii degmada saldhiggii ciidanka nabadgelyada cisbitaalka guud dugsiyada waxbarashada ee hoose dhexe iyo waliba sare iyo arrimaha bulshada magaaladu waxay leedahay dhul aad u ballaaran oo hodan ku ah beeraha ganacsiga iyo wixii la mid ah dadka ku nool magaalada Badhan waxa lagu qiyaasaa dad tiradoodu dhan tahay 25 kun oo qof Haaji Aadan Cabdi Cabdalle oo ah shaqsigii ugu horeeyay ee ka taaga magaalada Badhan daartii ugu horeysay ayaan telefishinka caalamiga ah ee ETN u weydiiyay xilligii uu dhigayseyskii ugu horeeyay iyo waxyaalaha ku kalifay inuu ka dhiso daartii u horeysay magaalada tani Badhan waakin Haaji Aadan oo ka jawaabaya su'aalahani Alhamdulillah waxaan u maamulnay asaaskiisa saddexii heenkii mubaaranay nagaxbaan fadib saneeyaasi waaunimi waa degan waxaan kooda gololaan joognay dabadeedna waa ka tan toddoba iyo lixdankii waan dhisnay gurigii ugu horreeyay oo aasaasnay markay ahayd bayt wejinihii waan ka tagnay misna isagoo dhisan waxaan soo noqday oo furay 86 bishii afraad waa gartay bishii afraad 18 maan dukaanka u horreeyay ka furay waxaa igu kalifay ilaa sooraan joognii muddo badan musibaan sharan ka ahay daaraan hoo ahay wadeed waxaan furuc baan jeclaysanay halkaasna furuc baan ka dhignay saddex rabbil xagaaga inta kuleelaha waxaan halkaa ka dhignay gurigaa ka dhisnay halkaa dabeedna dukaankii halkaas aanu ka furay furuc buu ahaa xasoonina waa dhignay gurigani waa gurigii ugu horreeyay oo magaalada laga dhiso oo aad u duqoobay taariikh ahaana la eeg magaaladana Badhan isla markaasna haatan ku jira bartanka magaalada Badhan ayna geesaha ka xigaan guriga kale oo da ahaan ku dhow sidoo kale Badhan waxaa la oran jiray ceel halkaasi ku yaalay ka hor intaan halkaa deegaan ahaan loo degin isla markaas ceelkaa oo lahaa biyo aad u tiro badan ha qabna tiri karaya dadyoogii eeriyada ceelkaa ku dhadhowaa iyo kuwii ka fogaada inta badanna dadku ay oran jireen biyo la hubaa waa Badhan isla markaasna waxa ceelka dhinacyadiisa ku yaalla laba qalcadood oo aad iyo aad u dhaadheer ayna kala dhiseen ciidamadii ay kala hogaaminayeen Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan sidoo kale Badhan waxa ay leedahay 10 dugsi
أفر أه نوعيه إسقوتشي له هوسه دحه يوالي بلح دكسي أسره سلام ركاس نواح دكسي هذا وحبرشة كوي أرسن أدول بردم أي أرضي ترى ضدودم تهاي لا بقول أرضي كوا صو كام عده أو هذا كام عده كوي على ذلك يوالي بكام عده كوي على الدبده هذا واح كله وادو قصي سعيد أيه قابها وحبرشة أو نقضي كوسي هذا وجو حول بدن أيه مجال ده يدو أرضي جارس الصدح بقول يكوتنا يقدر يران كل شيء ده كمل حبنان دكسي هذا كوي على مجال ده هذا برام وحمال بمعين تكسي دم بس كوسي سعيد أيه ismayaal kala duwan oo la soo jeedasho iyo bilic aad iyo aad u wacan isla markaasna waxay leedahay bilic ku soo jeedata xilliyada ay roobku ka daan iyo waliba bilicdeeda dhisme xilligan oo kale magaalada waa mid aad u qabow waxana uu dhaxayaa temperature 18 ilaa 20 degree celsius ibraahim Sanaag yo ho,
Yeah.